hadday kunteernadu meesha ku baaba-aan oo hantiddu baabada inaanaan ka baxaynin oonaan ka laabanaynin lacagtaasaanaa weligan qaadan doonin laakiin lacagga ka horreeyayaa jiray oo kwalid control layarah mid la yirahdo siddeetan dollar ah kuwo ka horreeyey oo ninka la yihaahdo booliska iyo nabad sugidda ay qaataan degada shan maalmood ayay u xayiran tahay shaksiyaad gaara oo iyagu dana gaara kaleh وجنع ستاتا غبال كبنادرو مركل كهل يا ابا شاي كابا اندكا دوين مقدشو كوى صو شاي ان بدى عضو هدى كالدوان اي كو هاي ري هم ولي ان كابا شان مالين الا يهدى أي, اي سنجرين مدح صفر جلسار ان تاسي عقبا دا هو وين اي هاستا غنع ستاتا ايا وحي كتل مامن ان لعجر دا رادا او عشر تكابا سن شاي سن مرنبى اقبالين ان وحشر عجر دولا دكابا si gaar ah ganacsatadan waxay farta ugu fiiqeen shirkadda albeereg la yidhaahdo oo turka ay leedahay kuna dhextaalo dekedda in canshuurtaasi ay kusoo dallacday balse mas-uuliyiintan ayaa xusay inay u hogaansan yihiin bixinta canshuurta dowladda oo kol horeba ay dhiibi jireen ha ahaatee raalli hadda kama nihin ayay yidhaahdeen sida ay keexeen in lacaga sifo sharci darraah lagu qaadayaan dhiibno sidoo kale ganacsatadan waxay sheegeen badeecadahan ka xayiran inay ugu talo galeen bisha ramadaan oo aan ku guda jirno iyo maalmaha ciidda waxaase inoo muuqato ayay yidhaahdeen konteynaradii badeecadaha noogu jiray inay naga kasaarayaan ha ahaatee waa midan kula xisaabtami doono ayay yidhaahdeen madaxda sare ee dalka oo hadda iska indhiteraya culaysyada waaweyn ee nagula hayo dhinaca kale waxay xuseen in laga soo xirtay albaabadii dowladda ay cabashada u gudbisan lahaayeen halka kuwa qaarkood ay u gudbiyeenna aan jawaab laga helin weli sida ay tilmaameen baaqooda ugu dheer ganacsatadan ayaa ahaa in cid walba ay soo farageliso arrintan gaar ahaan dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ougu horeeya madaxweynaha dalka waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo maanta warbaahinta la hadlay badeecadii maaragtay rabadaanka la gedi jiraa ku jirta dekeda ilaa haddana maaragtay cid ay u dacwoodaanna ma haystaan xoolahoodiina waxay gu xayiran yiin dekeda waxay ugu xayiran yihiin qof qof la kor saaray oo la leeyahay ganacsadan tahay ganacsadahan kale kasii xoolahaaga wax aadan qaadi karin wax aadan awoodin wax aan ku qaban ciddii ay u caban lahaayen oo dhibaatadaas ay uga caban lahaayeen oo containarkoodi oo la kor saaray qof ganacsado ah mathalan waxaa la yihi qualit control waxaa ku dhiibtaan siddeetan dollar ganacsatadu diyaaru ma ahayn mana aysan qaban waa lagu qasbay waa laga soo gudbayo waxaa loo soo gudbiyay haddana waa la yidhaahdo iskan meeshaan yaalla waxaa la yihaha haddana lacagta bixiya afartan dollar containarkii qofkaan dhiibin dekedda kalama bixi karo dowladu ma qaadanayso maaliyad aada mayso shaksiyaa laysu saaray kuwaalati dowladu qaada mayso dowladu kontaroli mayso skan dowladu qaadan mayso dowladuna kontaroli mayso qof hebel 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 layahaaha ama dad he hebel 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 magacloleeyaha laysuguoo saara ganacsatada badeecadeedii waa xayiran tahay hore waa u sheegnay hadda waa sheegaynaa cabashadeen waa caaman ka dhignay mid hoose kamaanaan dhigin cid walba oo wax ka qaban karta waxaan ka codsanaynaa inay badeecadaas ama ka naxaysa ganacsatada ka naxeysa ama u naxaysa magaaladaas muqdisho ama soomaaliya waxay doontaa noqot waxaan ka codsanaynaa inay arinkeena kusoo baxaan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha federaalka soomaaliyeed doctor xassan sheekh maxamuud arintan inuu ku soo baxo ganacsatada dhibaatada haysta haddaan lagu soo bixin waxay la mid tahay dadka oo dhan waxba mas-uuliyaed ng nagama saar waxaan ka codsanaynaa ra-iisal wasaareheena sidoo kale arintaa inuu ku soo baxo wasiirada sidoo kale waa codsanayna cid walba wax noo gasho cidaan inagu diidayna lama arko ha noqotaan xildhibaanada ha noqdaan qolaha baarlamaanka ha noqdaan maaragtay n n madaxa baarlamaanka ha noqdaan sheekhabaal madoobe cid walba waxaan uga codsanaynaa arinteenaan inay kusoo baxaan kunten ramadaan alaabtii xayiran tahay waa la fahmi karaa waxa loo xayiran waa la fahmi karaaoo ganacsatadu ma adkeysan karta ramadane xoolahan meesha ha lagu xayirowa si ay lacagtan logu cadaadiyo oo u bixiyaan ganacsatodu waa adkeysta shan maalmood ay taagan tahay cid usoo dhaqaaqaysa male dekeda oo dhan inay isku raacsantaha arrintaanay moodaa waxaan ka codsanaynaa madaxda sare oo madaxweyne u horreeyo ra-iisal wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka

sababto waradan waxaa afiirmaysan wasiirka dekadaha waxaan ka codsanaya baarlamaanka horta inan wasiirka dekadaha u yeeraan oo waradan kusoo saaraan mataqaanasaas anoo sameeyaan rabnaa waxna la hadlo waaweyney madaxweynaha ra-iisal wasaaraha iyagana waa sugayna waa mas-uulada wadanka u sareysay inaysana fiirsanoo mar hornoo yibaadaan rabnay markaarintsaaaa iyoawamaaaa saa en at lasoo falgeliyo dekeda shan maalmood ayay uxayiran tahay shaksiyaad gaara oo iyagu dana gaara kale dekeda dadkani waa dad soo daalay ganacsigooda waxay siiyeen dowladda boqolkiiba intay sheegatay haddana waxay yimid shaksiyaad kale oo laysku qasbayo laleeyahay shaksiyaadkan waa inay kug dul noolaadaan mana awoodno mana qaadi karno markaan saas leeyahay ajaanib markaan leeyahay waxaa jooga shirkad layiraha arbayrag oo meesha joogta qof walba oo raba inuu dadka dulmiyo ayagaa u hoosaasiye mana qaadan karno qof walba oo meeshaas tagaahi wuxuu la yaaban yahay qof laleeyahay gurigaadii ma maamulo kartid anaa kuu maamulaya taasaana soo socoto muuqata marka waxaan codsanaynaa oon dawladda ka codsanaynaa laamaheeda kala duwan rasl madaxweynaha ra-iisal wasaaraha iyo ra-iisu baarlamaanka inay soo farageliyaan arrinkan oo aada anagu aan ula yaaban nahay haddana waxaan qaado karnay waan qaad waxaan qaadanayna aanaan qaadon karin waxaan waa hor arki jirna ma ahan waa jiri jirtay laakin aaga waaajiri jirtalaaga dekda lagu qaato oo ag adasheeganaa way jirijire agikadladul saary ma jirijiri waa wa ngu cusb ikada irkadladul saaraywaa wangucus oo la qof aia aleyaa irkadaas soo wata kutera ed soo dhedig wleyaa waaan rabaa intaas aagraba aagtaas w soomaraa marka ma soo marayo laamii anigwsomrwsomrturkig soomara